kulan wacan daawadyaal meelwabood caalamka joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenae wararka isha <ISCų> sirdoonka maantana waxaan ku faaqidi doonaa qaybtii labay tobanaad ee kobocii islaamiyiinta soomaaliya dawasowaan lixdamaadkii waqooyiga soomaaliya waxaa ka jiray xarako islaami ah oo la oran jiray waxdada al-shabaab al islaamiya door muhiima ayay kulahaayeen baraaruga dacwadda waxdada waxaa la aasaasay bishii juun kki sida aan ka xaqiijinay ustaad cabdiraxmaan baadiyow waxayna isku diiwaan geliyeen dhaqdhaqaaq bulsho xilligii uu ra-iisul wasaaraha soomaaliya ka ahaa maxamed ibraahim cigaal xubnaha ugu muhiimsana ayaa ahaa cumar cabdiraxmaan ceysh iyo sheekh cabdiraxmaan xaashi madaxdoodii ugu horeysay waxaa noqday cabdiraxmaan xaashi waxdada al-shabaab al islaamiya aragtiga ikhwaanka ayay lahaayeen intii ka dambeysay yoakii waxaa soo ifbaxayay khilaafkooda salka ku haayay dilkii wadaadada kooxda uu horjoogaha u ahaa cabdiqaadir xaaji jaamac ayaana si bareerah u go-aansaday ka hor imaanshaha kacaanka hogaankii waxdadana la wareegay waxaa geegsamay xiriir u dhaxeeyey waxdada al-shabaab iyo alahli al islaam heshiiskooda hoose ayaa ahaa xubnaha al ahli al islaam ee waqooyiga taga in ay kamid yihiin waxdada al-shabaab kuwa waxdada ah ee koonfurta tagan ay kamid yihiin al ahli al islaam isdhexgalka waxdada iyo al ahli alislaam ayaa jiray waxaana saameyn ku yeeshay waxdada waqooyiga afkaartii takfiirada ee saaqday al ahli al islaam hase aatee cabdiqaadir xaaji jaamac ayaa diiday fikarkaasi waxauuna eryey xubno kontomeeyo ahaa oo u janjeersaday dhinaca tagfiirka uiooobaaankii ayaa noqday mid ku kowsaday khilaafka islaamiyiinta soomaaliya iyo ururo xambaarsanaa fekarka islaami siyaasi ah waxaase la isweydiin karayay maxaasal u ahaa khilaafka way caddeed in islaamiyiintu ay hamuun u qabeen koox weliba in ay si gaar ah awood u yeelato ma loo arki karayay islaamiyiinta kuwa guul ka gaara utaamidooda hanasada hogaanka soomaaliya islaamiyiinta si tartiib tartiib ah ayay bulshada soomaalida ugu soo bandhigeen ku dhaqanka shareecada islaamka iyagoo islamarkaa aada u dhex maquuranayay dadka muhiimka ah ee loo qaateenka ahaa oo dacwada fidinayay ka qayb qaadan karayay kuwaas oo badan dhalinyaro waxbaratay uh ee lahaa rag iyo dumar sheekh cabdiqaadir nuur faarax ayaa gaaray sacuudiga waxauna kula kulmay ardaydii wax ka baranaysay waqtiyadaasi waxaa xooganaa walaahowga dhinaca aragtida ee islaamiyiinta al islaax qarnul ifriiqiya waxay qaadatay dhabbaha ikhwaanka waxaana cadayd kaalinta jaamacada islaamiyiinta waana la ogaa mowqifka tagfiirka sidaa darteed waxaa jaamaca islaamiya isaga dhexyaacsanaa baqaadi doonto sheekh cabduqaadir nuur faarax ayaa ardaydii sacuudiga wax ka baranaysay u bayaanshay dhabbaha ay jaamacada islaamiya ku socon doonto waxa uu sheegay inuu manhajkoodu noqon doono salafiga taas oo ay ku raaceen culimo joogtay sacuudiga welise jaamaca islaamiya daalacashada kutubta aqoonta diinta waxay kaga xirnaayeen ikhwaanul muslimiinka jaamaca islaamiya ayaa sidiitamaadkii u muuqatay mid koraysay waxaana kusoo biiray qof kastaa oo muhiim u ahaa dacwadda iyo baraarugeeda kuwaas oo aqoon ahaan aada u dhisanaa dhammaadkii si di ayaa jaamaca islaamiya martiqaad u fidisay in ay xubno ka noqdaan sheekh cabdulaahi cali xaashi iyo sheekh cabdulaahi diiriye abtidoon oo wax ka baranayay jaamacadda madiina labadan xubnood ayaa ka duway jaamaca islaamiya fakarkii ikhwaanka iyagoo oo u weiciyay dhinaca salafiga gaar ahaan sheekh cabdulaahi diiriye abtidoon oo muqdisho soo geliyey kutub badan oo sabab u noqday xubno markii hore tagfiirka galay inay dib uga soo laabtaan aadi kolkii xabsiga lagasoo sii daayay sheikh maxamed macalin xasan ayaa jaamaca islaamiya waxay usoo bandhigeen inuu noqdo hogaamiyahooda isagoona ku yiri hogaaminta ururka sheekh maxamed macalin xasan adiga ayaa uu kuu baahan yahay ee hogaami sheekh maxamed macalin waa ka cudurdaartay dadkii taladaas usoo jeediyey waxauuna kula dardaarmay ku baraarujinta dacwada dadka sheekh maxamed macalin waxauu ahaa buddhigihii xarakada islaamiyiinta ma ahayn aqolooyinka salafiga ee cashcariyiinta abaa xasan al cashcari ku-fekerka ah ayuu ahaa sheekhu kama mid noqon xarakooyinka xitaa waqtigii joogtay masar keliya waxa uu ahaa daaci halka sheekh cabdiqani sheekh axmed iyo sheikh maxamed garyare xubno ka ahaayeen ikhwaanka masar kalajabkii jaamacada islaamiya waxaa lagu sababeeyey khilaafka soo jeeday dhabbaha xarakadu qaadayso qayb ka mid ah jaamaca islaamiya ayaa la dhinac noqday sheekh maxamed macalin oo ku dheganaa aragtida halka ay qayb kale salafiga doorteen xubno ka tirsanaa jaamaca islaamiya ayaa waxay si hoose u bilaabeen itijaah xarakadaasi loo bedelayo salafi waxaase wadanka la soo geliyey kutub badan oo qof kasta doonaya uu heli karo jaamaca islaamiya xubnahooda oo dhan ayaana loo akhriyay caqiidada salafiga waxaana si fudud loo tashkiiliyey sheikh maxamuud ciise oo ahaa hogaanka jaamacadaasi sheikh yuusuf caynte ayaa horseed ka noqday jaamaca islaamiya qeybta ikhwaanka la aragtida ahayd kuwaas oo la baxay magaca ikhwaanul muslimiin walow uu mar walba hogaamiyaha ruuxiga ah u ahaa sheikh maxamed macalin xasan wuxuuse gebi ahaanba meesha ka saaray sheikh yuusuf cali caynte in uu xubin ka noqdo jaamaca islaamiya mar aan kula kulmay magaalada muqdisho bishii nofembar sanadkii labada kun kobyotobankii hase ahaatee waxaa isa soo tarayay naqdinta labada kooxood ee fikirka isku haystay dhowr jeer ayaa ay wada doodeen xubno labada dhinacah waxaana doodaasi dhex mareyn qaybo ka mid aha sheikh maxamuud ciise iyo sheikh maxamed macalin iyadaoo ardaydii sheekh maxamed macalin qaarkood ku hadaaqeen in uu sheikhu dhinaca caqiidada ka haleysan yahay uadi waxaa kulan ballaaran magaalada muqdisho isugu yimid jaamaca islaamiya waxaana lagu qaadaa dhigay dhabbaha uu qaadayo ururkoodu mudo bil ah ayaana loo fadhiyay kabaaraan deg badan oo sal u noqonaya jaamaca islaamiya waxaana la isku afgartay laba qodob kuwaa oo kale ahaa dadka in lagala dagaalamo oo looga digo waxyaabaha bidcada ah ee ay diin ahaan u haystaan in laga hortago cilmaaniyadda iyo waxyaabaha lahal maala ee shuuciyada ah waa sida ay aaminsanaayeen kulankii jaamaca islaamiya kolkii lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho waxaa dibadda usoo baxayay guux la isla dhex marayay kuna saabsanaa jihada uu qaadayo ururkaani hadallo suuqa la geliya ayaa lagu sheegayay in sheekh maxamed macalin hogaanka jaamaca islaamiya ka guureen oo uu u guureen sheikh nuuradiin cali culow iyo akarawbiyo afkaarta wahaabiyada oo xilligaasi iyaduna kusoo badanaysay si soomaaliya hase ahaatee sheekh nuuradiin cali culow howlahaasi wax shuqul ah kuma lahayn iskuday kale ayaa jiray oo lagu midaynayo al islaax iyo jaamaca islaamiya wuxuu u sheegay sheikh cali warsame shabakada soomaali tudhay waxa uu yidri sida tan markii aan ardayga ka ahaa sacuudiga ayaan ku biiray xarakada islaax kolkaas ayaana waxaa ii yimid cabdicasiis faarax iyo cabdilaahi diiriya abtidoon waxaana abtidoon ahaa saaxiibkay aanu sacuudiga jaamaca ka wada dhiganaynay waxay labadooduba aniga igu yiraahdeen aynu midayno al islaax oo aan xubin ka ahaa iyo jaamaca islaamiya waan ogaa in labada xarako isku mar la aas-aasay waan ka aqbalay aniga oo wada kulansiiyay labada dhinac jaamaca islaamiya waxaa matelaya sheekh cabdicasiis faarax iyo cabdulaahi abtidoon al islaax qarnul ifriiqiya waxaa goobjoog ka ahaa sheikh maxamed garyare sheikh axmed rashiid xanafi iyo dhactar maxamed yuusuf waxaa muuqatay in al islaax qarnuul ifriiqiya leeyihiin jaamacad islaami ah oo nagu soo biireen aqofnalaba qofna maamulka ha kusoo darsadeen welibana labadaasi qof annaga u qoondayna jaamaca islaamiya oo ay matalayeen cabdicasiis faarax iyo cabdilaahi abdidoon waxaa ku gacan sayray labadaba al islaax qarnul ifriiqiya iyaga oo soo bandhigay sida aanay macquulka u ahayn dalabkaasi arinku kolkuu halkaa marayay ayaa waxaan aniga fahmay waxay islaax doonayaan inay tahay kursi awood iyo jago waxaana jirtay in aan anigu mas-uul ka ahaa usro usro waa toban qof oo isku xiran usbuuc walbana mar kulma oo ah nidaam ikhwaanul muslimiinku adeegsadaan waxaa jirtay in aan usradan madaxda ka ahaa u sheegay una cadeeyay wixii jiray ee dhabta ahaa iyo qaabka wax u dhaceen lix kamida usradii aan wakiilka ka ahaa iyo anigaba waxaan goobtaasi kaga baxnay al islaax qarnul ifriiqiya xubnihii aan nala fakerka noqon oo nagaga haray usro aanu ku jirnay dhatar maxamed cali ibraahim oo arday ka ahaa sacuudiga ayaa kamid ahaa sheekh cabdulaahi diirya abtidoon ayaa marag furka khilaafka islaamiyiinta u dhexeeya waxa uu sheegay sida looga hungoobay iskuday kale oo xasan cabdulaahi turaabi kooxdiisa ku doonayeen in lagu mideeyo jaamaca islaamiya iyo al islaax qarnul ifriiqiya mar aan kula kulmay jabuuti bishii diseember sanadkii laakuntokii waxa uu yihi arday suudaani ahaa oo dhiganayay jaamacadda madiina ayaa la kulmay cabdisalaam cismaan cabdisalaan iyo cabdiwahaab isaaq waxa uu soo gaarsiiyey fariin ah a maqulta inlawaaaalsiybal in ay macquul tahay in, siyo, in, ma in ta Somalia, la wada hadalsiin karo islaamiyiinta soomaaliya labadaasi xubnood magaalada jidda ayay joogeen anigana tikit ayaa la iisoo diray kolkan magaalada jidda soo gaaray ayaan saddexdayadii waxaan la kulanay ninkii odayga ahaa ardaygii reer suudaani ee fariinta na soo gaarsiiyey waxaan weydiye ardaygaasi reer suudaan maxaad ka wada hadasheen waxa uu noo jeediyey in suudaan danaynayso midowda alislaax iyo jaamaca islaamiya waxa uu naga dalbaday in aan midowno waxaad rabtaan ku qora waraaqdaas cad ee aad doonaysaan in aad al-islaax qarnul ifriiqiya kula midowdaan waxaan idinka doonayaa wixii aad qortaa inaydanka noqonin ayaau nagu adkeeyey dhinacyagii waan aqbalnay midooda labada urur waxaan u gudbinay afar qodob oo aan islahayn qolada kale ma diidi karaan sidaasi ayaanuna isla garannay dhexdhexaadinta reer suudaan waxaan weydiiyey ma ii sheegi kartaa halka uu ku dambeeyey iskudaygaasi midaynta islaax iyo jaamaca islaamiya waxuu iigu jawaabay mar kale waxaan ka war helnay in dhexdhexaadyihii <Sedlingalı> reer suudan la kulmay xubno ka tirsan al islaax qarnul ifriiqiya waxayna u sheegeen xubnaha ayagii jaamaca islaamiya soomaaliya in aan nahay shuuciyein waxayna ku dareen in ay u shaqaynayeen sirdoonkii siyaad barre haba yaraatee anan ahayn wadaad sidaasi darteed aan waxbo nalagu darsan karin maxaa ku xigay tallaabadaasi ayaan weydiiyey ninkii suudaaniga ahaa ee na dhexdhexaadinayay labadayadii dhinac ayaa isaga oo yaaban dib noogu soo noqday haddaan nahay jaamaca islaamiya soomaaliya halkaas ayaana ku burburay iskudaygaasi labada ee la doonayay in al-islaax qarnul ifriiqiya iyo jaamaca islaamiya lagu mideeyo sheikh yuusuf cali caynta ayaa ka waramay iskuday kale oo lagu midayn lahaa jaamaca islaamiya iyo al-islaax qarnuul ifriiqiya waxa uu yidhi aad ayaa culimada soomaaliyeed u dhibsadeen in laba xarako oo isku mid ah haddana aan isku mid ahayn sheikh cali xaaji yuusuf iyo sheikh ibraahim suuley ayaa isku dayay bal in la isku keeno al islaax qarnuul ifriiqiya iyo jaamaca islaamiya soomaaliya si loo mideeyo isu keenida labada xarako ayaa gogasha waxaa loogu dhigay guriga sheikh cali xaaji yuusuf intaa kadib maxaa xigay ayaan weydiiyey waxa uu xasuustaa waxaan xasuustaa in kulankii guriga sheikh cali xaaji yuusuf kasoo wada qeyb galeen al islaax waxaana hogaaminayay sheikh nuur baaruud gurxan waxaana wehliyey maxamed xuseen jaamac islaamiyiinta waxaa kamid ahaa cali axmed xalane iyo xubno kale waxaana labada dhinac loo sheegay in ay furayaasha halkaasi dhigaan oo kusoo wareejiyaan talada guddiga dhexdhexaadinta iyo midaynta labada xarako jaamaca islaamiya waxay ku wajaheen waxaanu nahay diyaar tala kasta oo culimadu soo jeediso in aan qaadano sheikh yuusuf cali caynte ayaan weydiiyey mowqifkii ayay islaax ka qaateen arinkaasi waxawna yiri sheikh nuur baaruud gurxan madaxa islaax ee muqdisho ayaa waxa uu yihi arinta inqilaab ayaan u arkayaa labaatan maalmood hanala siiyo si aan la tashiyo usoo samayno waa laga aqbalay cudsigaasi weli waxaa sheikh nuur baaruud laga sugayaa madashii hogogoshaasi tiilay labaatankii maalmood way dhaaftay sanooyin waa dhaaftay midooda jaamacaa islaamiya iyo waxdadii al-shabaab waxaa ka horeeyay aragti isweydaarsi labada dhinac dhex martay iyaga oo daraaseeyey isla jaanqaadkooda kunsagaabqosideean iyo labadii xubna kamid ahaa jaamacaa islaamiha ayaa socdaal ku tegay waqooyiga waxa ayna kamid ahaa maxamed cabdiraxmaan bare iyo cabdiqaadir nuur isdhexgalkoodaasi ayaa u saansaan eka midooda soomaaliya ee israacday kowdii julay kun sagaa boqo iyoanki xanbsheekh xasan al turaabi ayaa kaalin ku lahaa mideynta jaamaca islaamiya iyo waxdada al-shabaab arrimaha soomaaliya waxaa u qaabilsanaa xafiiska islaamic african relief agensy ee muqdisho waxaana madax ka ahaa mubaarak axmed xaamid suudaan u dhashay isagana ymidaynta jaamaca islaamiya iyo waxdada al-shabaab xafiiska hay-adaasi ayaa uu madax ka ahaa ilaa kunsaabqotoobatan iyo sagaalkii waxaa kaloo jirta xog oranaysa al itixaad al islaam in ay burburto waxaa sal u ahaa toban xubnood oo si gaar ah shir ugu qaatay muqdisho agagaarka masjidka siigaale waxayna xubnahaasi ahaayeen cabdiraxmaan siiro cabdicasiis faarax cali mawliid maxamuud ciise cabdisalaam sheekh ibraahim maxamed cabdi daahir iyo afar xubnood oo kale dhaawaad alintaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii wararka isha sirdoonka oon maanta ku eegeynay qaybtii labayo tobanaad ee kobicii islaamiyiinta soomaaliya fadlan la soco qaybaha dambe